gabar dhalinyaraha oo u shaqeynaysa hay-adda nabadgelyada qaranka soomaaliya waxaa la waayay bishii juun 26-kii xilligaasi ayay igraam sheegtay in ay aadayso taliyaha nabadgelyada oo howl uga baahnaa tan iyo xilligaasi igraam war sugan lagama helin waxaana la isla dhex marayay warar kala duwan oo ku aadan xaaladda iyo dhacdada lagu waayay igraam igraam waxay muddo 5 sano ku dhow la shaqeynaysaa hay-adda nabadgelyada qaranka waxaanay muddadaasi qaadatay tababaro iyo waaye aragnimo shaqada sirdoonka ah igraam waxay tababar ku soo qaadatay dalka britain waxaanay dib ugu soo laabatay muqdisho si hawsheeda ay u sii anbaqaato haddaba v o a waxay u dhabogashay inay wax ka ogaato xaaladda igraam qaali maxamuud guhaab waa hooyada igraam waxay v o a da uga warantay xilligii gabadheeda ugu wardambeysay iyo xogtii ay la wadaagtay gabadheeda say uga baxday waa uu la wacay anigay isoo wacday anaa wacay horta siiday aheeda gabadha waa markasta waa lala soconaya xaaladaheeda waan wacay waxaa i ayada waxaa arkimaysaa iyo wax ma marsanayso markaasa ir hooyo xaggee marka video call markaasa waxay tiri hooyo taliyaha i wacay ee saacadana aan dhahay maxaa dhacay oo dooni markaasa waxay tiri waa imaana hooyo haddeer taambo yaa ku qaadaya dhalinyaradooda la qaadaysa marka waxaan dhahay maxaa hooy saacadana bixmay hooy waa soo dhaqsanaya oo marka meeqa saac ay ahayd markaas uu bixi 2 saac oo wax dhiman ay ahayd adiga 1 saac iyo 4 amalay 7:40 meelahaas marka ma dhici kartaa in lagu dagay oo al-shabaab gudaha ku jira ay iyada saas ku shirqooleen ma dhici karto maya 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 ma dhici karto no way waxaa waaye qof ay taqaanay raacday gabadha agtifaday aheed qof oo qofay aqooni raacaya ma aheed qofay codkiisa taqaano oo lambarkiisa ugu jira raacday gabarta waxaa kugu dhahay falastiin bidix iyo midig ayaga uma dhaafo antana waxaan ku maqalnay ina meelo magaalada ka mida gabadha ay ku afduuban tahay oy ku hayhaayaan hadal ben oho geed loo soo marin waay shabaab shuqul kuma laha ben iyo kuu sheeginayda qaali bidix midig gabadhaaga uma dhaaftan ima markay saad yaasin gabadhayda hadhalo hadiiqo iyo kulaneed iyo wixii la halmaalo meesha jooga maqnaanshaha igraam ayaa ka sokow walaaca ay dadka muqdisho ku abuurtay waxaa kale oo ay saraakiisha dowladda ku dhow aaminsan yihiin in siyaasiinta dowladda kasoo horjeeda ay arrinta sii hurinayaan sumcadda dowladdana ay ku dhaawacayaan xildhibaan daahir amiin jeso oo sheegay inuu adeer u yahay igraam marna xildhibaankeeda ayaa waxa uu ugu baaqay hay-adaha amniga iyo ciddii warka haysa igraam in ay la wadaagto horta marka ugu horeysa hay-addii dadkii mas-uuliyiinteedii aan la kulannay siday annaga ay nooga maqan waxay noo sheegeen siday annaga nooga maqan tahay inay ugu maqan tahay dabcan xanuun badanna ay ku hayso waynala wadaageen arrintaasiida laakiin haddana waxaa fiican in un si un looga hadlo oo la yidhaahdo gabadhii noocaasaan malaynaynaa xataa malow xataa waxweyn waa mog marka aamusnaanta ayaa maamada gabadha dhashay iyo qoyskii gabadha ay kasoo jeediba ka hadalsiinaya waxaan rajaynayaa hay-addii ay ka tirsaneed baaritaanka meeshay umarayso qofkaas meeshay umarayso intaba inay wax ka sheegaan oo ay la wadaagaan qoyska ay la wadaagaan gabadhii waa idhimatiy waa inooshahay mid dhimatiy ay firi laakiin hadde waxaa la rabaa in muxuu ahay qofkii qofas dadka maqayaayo xanuunkeeda waa dareemi kartaa in muxuu ahay arrintaas iyada aad iyo aad xooga nooga saaro maqnaanshaha igraamka sokow in ay ahayd dhacdo ugub ah oo aanan horay uga dhex dhicin hay-adaha dowladda haddana waxa uu noqday mid mugdi iyo jahawareer abuuray ma ahan oo keliya in arrintani ay ahayd mid cusub laakiin waxaa xaaladda sii murjiyey oo tuunka iyo shakigana sii xoojiyey qaabka ay hay-adda sirdoonka u maamushay baaritaanka maqnaanshiyaha igraam waxaana ay hay-addu ka dhigtay arrinta mid qaab sir ah u socotay una soo gabagabowday inkastoo baaritaanada socda aysan wada ahayn in warkooda shacabka lala wadaago haddana waxay hay-addu haysatay fursad ay ku jihayn kartay aragtida iyo tuhunka ay dad badani qabaan hadda oo ah in ay hay-addu ka dambayso maqnaanshiyaha mid ka mida saraakiisheedii haddaba maxay hay-addu garab martay oo tuhunka iyo walaaca hadda jira meesha ka saari lahaa waxaa su-aashaasi weydiiyey korneel cabdulaahi cali macow oo ka mida saraakiishii hore ee sirdoonka qaranka soomaaliyeed hay-adda waxay garab martay islamarkii gabadhan inay misir ay tahay oo ay maqan tahay la ogaaday intii waalidiinteeda aysan ogaanin iyaga ayaa la rabay inay dhaqdhaqaaqa baaritaanka ay bilaabaan oo maaragtay ay ka bilaabaan weliba guriga ay deganeed iyo ciddii la deganeed iyo qofkii dadkii oo xiriir kale lahaa dadkii ugu dambeeyey oo maaragtay ay wada hadli jireen in maaragtay hay-adda xuuraan iyo muxuu ahay baytan ay bilaawdo
يا صاحب لها يا لها اللي جري يا وعي جري يسارك جرين هي هذا ما تتاسوين قبت إلا خيلدان تأي مارك تهي ببلك أي أصاب بحدي أو عيدي أي مارك تهي أي خيلدان أفكو كل فتي أو دفعو لان أي حدلين أو سوشيال ميديا أي حدلين مركي يأدي وحواي آموس نانتا أي آموس تهوح داوع وين أو شوغارين فاي سردون كقارنك أي مارك داوع شوغارين فاي سردون كقارنك شخص مالها هبل مالها وحواي بين qof inta ya horo way shaqeeyo kuwa nool ka shaqeyn doono kuwa kale oo maxaa ka shaqeeyo dibadda ka joogaana jiraan laakiin ay addu waxa waa musnaantii ayaa waxa keenay in iyaga dileen iyaga maarta afduubay iyaga sidaan yeelay marka waxa way samadaas dimatay oo maartay adda ku dhacday waxa u sababay ay ka gaabisay maxaa baaritaanka inay maartay si firfircooni aysan u galin oo ay maartay information kana dadka aysan la wadaagin إنك صايسن بيو إيدو حقي جنكرين حدان وحي إلاكا ترسان هاي أباها أمني بإن نوشيهين إن إكرام أي أقع أنقشي أو الشباب أين اللا آذين دين عدوب لي إكس ما يحكتا وحا كلاوي إلا وراديو أرنتان لوغو ربحي بيو إيدو أشيهين إن إيسان حقي جنكرين نولشيهدا أين أبضان تهاي إن إيدلين الشباب إكرام إلاكو دو دو حي أباها عدالد دولد فدرالكا هي بيو إيدو سيدو كلا أشيهين إن نسا أو كي جوابي سدالب في محكمة ضعي حيث إن أي كسو وربحيسو حالك أي كسو غنت هاي إكرام إن هاي أدو أي كوال قلسي إن وربحين تهميستران أو كو آدن سيدا لووذي إيا سيدا أي الشباب وقوقع أنقشي أي أسو قدين دونان ما المحصول صعداء سي أي نوحاقي جنوسو قنانشيها حوكتا أي نوكهل ناي هاي أذاها أمني هي عدالدة وحنوي ديني قالي محمود أو آهو يدا إكرام هدي أي جرتو حكو آدين قبل ديدا إن الشباب أي أوقع عنقشي إن أي لو ذاكتي أي أدى النساء ماي وحي إيما هذا مالا بكاس بحي نوشتاقين إن أي كالا هدلين أو أي وربحين كاسيين حالة دا قبل هذا أوي دهان إيجي بنتا محاب بين هكو شاقين أنا كويلة إيجي وحي داي خويو قبل دي دينا الشباب أي جرتا من أي طبعا كالو دهاي علو شاقين marka maxaan ku dhahay meesha faa ah gudii joogta ama way jilayaan ama kulliin ay jilayaan ay u badan tahay wax u taqliin jilayni aniga waxaan weydiiyey dadan dad u diray dad meelay shabaab ku yaqaano wiilal oo maxaan ku dhahay dad qaraabe ah ee kuwade ah waxay dhahayaan afkaas xarab dheer ilaa afka cudur ay inta u dhaxayso meelo gabadhaas joogta ma la websiteyadooda ee radio yar ee qabaan oo yar yar aynu ku soo sheegaynay dheen gabadhaas ma noola keeni karo mana nala mana maxaan ku idhaahdaayey mana ahayna anaga ma arkin waa bintu sada jiro maalo isla dhalata muqsuntay marka makuu sharxayn sida ay shabaabka ku aad bacdi makuu sharxayn maya aniga waxay gabadhayda meeshaan intay dabayn soo qaaday shabaab intuu ugu yimiday galeyr amal ama dafada la dhihi jiro markaan yareen lilibka dafi jirtay muu u dafinaan ba meel oo uu imaan karana maa hadduu meeshaan ka qaadaan dhaha idinaa idinku idin jildili lahay mar horo ee waxaa faa'iida imaanina sidoo dhale hoosu u jeesa marka wax caqli galaya maahana wax caqli galaya iyo imaabaan dhahay sabaab anaka wiilalaa noo jiraan dhahay soomaali waa istaqaanaan dhahay meeshaa ku disheen oo ku qariseen kasoo bixiyaan dhahay waa duugana ama meeshaa ku haysiin oo ku afduuban tahay iyaga soo bixi قال إذا مر على الدنب يقبس إيشو بيجي لعنتي إيشو بحشة ورم قصومة عند مركل القاعدة درو المودين وعند جاري استاذ جوجو وملس الجري تطم جوجو وحتم وأبناء بحر لكن ما نتير على ده اللي دونا هذا إنك الصوت إذا عيش تقالي أو هاي غرام هو يدل لجور جلي إن قبل ده إذا عي الشباب وقع عنك شيء حتى أنا ما أهم إذا عي كوك نحسن تهاي جريتان كذا وحين كنت المانت مد بين أه هي هذا نفس جدا oo hoggaamiye agaasima fahad yasiin oo ay dad badan oo arkaan nin awood iyo galaan galbo ku leh madaxda dawladda ayaa u muuqda in uu hay'adda ku keenay tuhun kumilanka siyaasadeed iyo sidoo kalena weerar uga yimaada siyaasiinta mucaaradka waana sababta maqnaanshaha ikraan tahliil ay u tahay mid miisaan iyo hadalhayn ballaaran ku dhexleh bulshada siyaasadda iyo warbaahintaba sidoo kalena waxay madax xanuun ku noqotay mas-uuliyiinta hay'adda ugu sarreysa oo ikraan ay soo wada shaqeeyeen aadna isugu dhowaayeen sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin dhinaca amniga ah oo ku tilmaamay ikraam gabar da'yar oo firfircoon shaqadeedana ku wanaagsanayd hay-addana ixtiraam looga hayay dhexdeeda haddii sida ay sheegayaan xogaha sirdoon ee v o edu ay heshay ee ah in ikraam ay al-shabaab u gacan gashay qaab sidee ah ayay taasi ku dhici kartaa waxa aan weydiiyey bal inuu qiyaas ka bixiyo korneyl cabdulaahi cali macow
oo muddo la soo shaqeeyay hay'adda sirdoonka qaranka. Waxa waaye qof ay ku kalsoon tahay oo maaragtay marnaba aysan ka filaynin inuu dhibaataynayo ayaa maaragtay arrinkaasoo kaleeto falkaasoo kaleeto u geysan karo qofka maaragtay gabadha u geystay. Habeenkii gabadha la waayana waxa waaye siyaaba waxyaaba badan oo information oo aan ka helay dad aad iyo aad xogogaal u ah oo communicationkeeda ku sameeyay muxuu ahay surveillance ku sameeyay ama tracking ku sameeyay dabagal ku sameeyay. Waxa ay sheegeen in habeenkaa gabadha muxuu ahay laga soo qaaday gurigeeda oo in maaragtay signalki uu sheegay telefoonkeeda in maaragtay saddex anteeno inay iskaga gudubtay anteenada ku taala muxuu ahay boon dheero kabargarayso kadibna muxuu ahay waaberi kadibna waxa waaye cabdulcasiis ugu dambeyntina gabadha meesha laga qaado oo kilomitr zero ah hotelka Durban hortiisa ayaa kilomitr zero ashiyaad meesha ahayd halka ayaa telefoonka lagu damiyey. Marka waxa waaye suurtagal maaha gabadha in maaragtay ay qofkii ka kaxeeyey gurigeeda ay raacday sida ay u aaminsay meesha ugu dhow oo gabadhaasi maaragtay cadow ugu diibi kara ama dambiilyaal abaabulan oo kaleeto oo maarata u gacan gelin kara ama shabaab ugu dhiibi karo waa waaberi. Waaberi waxa ay tahay waa meel oo gol ah oo ay maaragtay shabaabka aad ay ugu dhuntaan. Hay-adda nabad sugidda ayaa waxaa hadda hor taala laba arrin oo muhiim u ah kalsoonida lagu qabi karo iyo badqabka saraakiishooda ee mustaqbalka. Arrinta kalsoonida oo ah intuu ka ah inay hay-addu ikraam kartay ama ay dishay inay caddeeyaan xogtooda ku aadan in al-shabaab ay u gacan gashay, isla markaana ay hooyadeed, ehelkeeda iyo bulshada kaleba ku qanciyaan xogaha ay hayaan, iyo talabaad oo ah inay soo helaan dadkii ogaa iyo kuwii fududeeyay in ikraam ay u gacan gasho al-shabaab iyo inay qaadaan tallaabooyin mustaqbalka ah oo ilaalinaya waaye aragooda sirdoonka iyo shaqaalaha kaleba. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaya inaynu la xiriirno mas-uuliyiinta kala duwan ee dhinaca amniga, garsoorka iyo xukuumadda ayna ka gaabsadeen in ay ka hadlaan arrinkan. Marka ugu horeysa oo ay noo suura gasho ayaan idin wadaa.